raggan waxa lagu xareeyay in inta xaaladdan ay jirto halka lagu hayo kuna jiri maayeen xasha dalka hoos u eego madaxweyne toos baan oran lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mooganaan baad ku jirtay madaxweyne mooganaanta ka bax samsam wadani oo ka tirsan mas'uuliyiinta xisbiga wadani samsam ku soo dhow telefishinka CBA ugu horeyn bal waxaad nooga warbixisay xaaladihii ugu danbeeyay ee mas'uuliyiintii ka xidhnaa xisbiyada mucaaradka intooda badanna ay ka xidhnaayeen xisbiga wadani aad ka tirsantahay ragga xidhan ee dhacdadii maalintii dhaweytoola daraadeed lagu xidhay mas'uuliyiinta xisbiga wadani ama asxaabta mucaaradka ah ee sida xaq darrada ah in runtii loo xidhay ee loo geeyay waliba jeelka Madheera oo qaarkood xaalad halis ay ku sugan yihiin oo sida imika wasiir Cabdullaahi Cukuse oo Cabdullaahi Darajaan aqaan oo runtii maanta cadaalad darro asagoo qarankan u dhintay oo raggii runtii tacabka badan galiyay oo ahaa oo maanta xaq darro ku xidhan yahay oo dawadii waxaan ku daawadiisii ka qaada la laayahay oo la soo sheegayo marka ka dambaysa inuu wax way xaalad xanuun kula jiran yahay jeelka Madheera waa runtii wax aad iyo aad looga xumaado waana dhacdada runtii aad ka u foosho xun leh maanta ay soo kicisay xamso waxa weeye walaalo horta waxaan runtii ugu baaqaya xukuumadda Soomaaliland ee ugu horeeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ragga in xorriyadoodii loo soo celiyo raggaas xaq darro ayay ku xidhan yihiin waxa weeyaan inaynu mudaharaadno oo wax diidno oo aynu wixii aynu diidayno aynu sheegno oo soo banaan baxno oo mudaharaad salima ku baxna waxaynu dalkan horeysanay dalkan inaynu maalin walba cadaadin iyo maalin walba caburin dalkan dadkii u dhashay ee u dhintay ay ku jiraan horta waa arnaad aad u falxun runtii marka anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu mooganaan ku jiro inaanu xaaladda dalkan ka dhacaysa cid sharaftiisa iyo cindigiisa asaga laftigiisa madaxweynenimadiisa duulimaadba ku ahi oo xisbigiisa xukuumaddiisa ka tirsanay inay jirto oo ay arrinta faraha kula jirto burin baa raggan lagu xareeyay raggan waxa lagu xareeyay in inta xaaladdan ay jirto halka lagu hayo kuna jiri maayeen xasha annagu intaanu kaarayaal qarxin mayno oo Madheera dumin mayno shalay shisheeyaan ka duminay maanta laakiin wada sokeeyeen nahay marka annagu waxaanu rabnaa in ugu baaqaynaa nabadda inuu ku soo noqdo xaaladda dalkan aynu reeraa ka daayay madaxweynuhu inuu hurdada ka kaco inaan kan habaryarka u ahay tee wax walba luuqad walba lagu la hadalay anigu maanta waxaan leeyahay habaryar ka daa dalka sidan dalka waad u soo dhimatay oo waad soo dhistay dalka sidan ka daa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi tee hadda adigu xabad mujaahid ku ahayd wuxuu isagu mujaahid ku yahay deganaanshaha dalka wuxuu mujaahid ku yahay inuu mar walba xisbiga wadani isku hortaago dalka hala ilaaliyo war nabadgelyada laga shaqeeyo hadeeray magaaladanba waanu dumin lahayn hadaan hor taagnayn waxaanu rabnaa ka socon lahaa waayo mucaarad baanu nahay shalayba kulmiye wuxuu doonu sameynay marka anagu waxaanu rabnaa waanu sameyn lahayn ka xisbi ahaan laakiin waxaanu hor taagan musharaxayaga waxaanu hor taagan gudoomiyahayaga waxaanu raali kala nahay ku garab taagan deganaanshaha iyo qarannimada ay jecel yihiin anaguna qarankayagaan jecelahay war dalkan hadii la isqaad qaado oo wax way qolo waliba tiraahdo waxaasaanu ahaan jirnay fagaraha la iskugu imano ceelka Hargeysa waa la burburin qarannimadana waa lagu tuman xamsow laakiin qarannimada hareeraha laga taagnaadan lay waliba waxaan si adag ula hadlayaa ee ayagana fariinteeda u dambaysa aan ku sagootiyay isiin ragga ganacsatada ee dalka culimada dalka dadka had iyo jeeraale marka ay wax dhacaan yiraahdo wax baan xalinaynaa war marka ay xaaladdan u bilaabmayso maxaa u xalin weydaa maxaa markay xaaladdan u bilaabmayso uga hortagi weydaan horta bilaaya baa la yiri daba la qabtay leedahay madax la qabtay leedahay daba la qabta male maxay dabada u qabanayaan marka hore madaxeedu u qaban waay maxay marka hore madaxweynahan iyo asxaabtan iyo dadkan runtii is haysta ragga noolba kursi buu doonaya kursi baa kala riixanaya siyaasaddu ceeb ma ahayn lagu goolaaftamo laakiin waxa mushkilada marka ay arrintan la arkay inay wax way xaaladdu xun tahay maxay uga hortagi waayeen xamse xayd wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa